بري دحضا يقول دحضي مرادو ما نسكفوري حمالتا نسكفوري حمالتي أيو مانكو أركي ديك وان سكما يدي وان نبر ملي ديك الملوكي وان كرواي وان معجزو شو ابتو كيمت دادا أمانا سها أيي كسي دينيسا ديك سيدا أي شالاي شاكتاي كدب هذا الكي علمانية داها أي شاكتاي إن ديمها أو دمي أي سنكالا جعلين إيادونا مركاسي أي تهي علمانية سيدا أو كلانا مركاسي أي كوفانتاي إن قال هذا كريشتانك إنجريشكو أي وحسوا برين وحالة تسيع قبو هاليس أو أي دادك هورتي هذا وغشي كينيسو iyada oo markaasina Soomaalidu dhahayn hadda Ilaahay u noqo oo garbasaar qoorta ku dado hadalkii ay sheegtay ee ay diinta ugu gaftay waxay ku hadlaysay luqadda Ingiriisiga waa kan ila arka from a family of mixed faith my mother was very devout catholic my father is very devout muslim and we were brought up to have respect for all religions diyan turduna waxay leedahay hooyaday waxay ahayd gaalad diinta kristaanka haysatay anigana diimuhu waa isugu kaymid iyadoo markaasina dadka ku agdhow ay sheegeen inaysan tukan oo aysan wax diin ah haysan waxa intaas u sii dheer naciibka ay u qabto Soomaalida koonfurta ama Muqdisho iyadoo mararka qaar koodna sheegtay inaysan qarxi doonaan waligood ilaa inta la ictiraafayo reerkeeda sidoo kale waxa ay marar badan af Ingiriis iyo meel kasta u tagtay naciibka ay u qabto sinjiyada Soomaalida xataa iyada oo dhaaday حتى اسكم اكين داد كاسي كونفورتا صوماليا دقين وانا دلو داقي دونا مغالك فالعلين تي كدلاتي يا شعب كصوماليات او اي كوي داي هالغف او ادعيو وادياوي دونتا مغالك دمانتين لاي قرية شهر قرية ميلدر غارسيا دو ماسنتين انتان او قدبين حالات Soomaalidi ay u wajahday kiiskan bal ila arka iyada oo si cad u leh xaalad halis ah ayaan galay oo naasaha ayaa dhigiga daay waxa bari dhaxdaa igu dhacday waan iska xooganahay waan iska ordaa gaarigaan wataa faraft fidiya maradu ma iska furay xamaaladan iska furay xamaaladii ayuu man ku arkay dhig dig meel kale ka yimaada bar hore aan ugu dambeeyay laakiin mid naasa ka yimaada weli iman arag waan yaab meel aan xuqay oo dhigaas ka yimaa waan waay waan iska maydhay waan nabar malihi dhigan meel ku yimaa garan waay waan mucjiso show ibtu ka yimid waxa طبعا وانا حي و كورومبي اما هيت ما هدت هاسيل هيك صوبيا وان عربي وحن تجي ان جريس كان تجي وحن لاي هاي انشورنس بان لاي هاي يو ان انشورنس بان لاي هاي ان اصلا كيمرس بارو ايا بنشن كيغل لوغا شرا اسمنا بارو الى هم بارسكو عليا وبس توك اوسكايما وان تغي تشيك اب بالسمي لمب باليغا هل واسيست بايوبسي باليغا خاضي وحان سوغي لبطو طبعا بايوبسي باليغا خاضي وحي اي نغول محيط لبطو طبعا وحان ما شقين ورور waxay hor yimid wixii hadii ay noqoto cancer noqoto wixii aan sameyn lahaa inta boqol ee shay ee wax ay qabya ah ee halay taasin way Soomaaliland weli lama aqoonsan ee ardaydan waa halkan ku jirtaa isbitaalka halkaas ka duusan
meeshan hal kara boqol wax oo qabiya ah ayaa 27 ilaahay masxayda korkeen aad iyo aad haweenaydan 87 jirka ah waxa ay ka mid tahay tiirarka marka laga hadlayo dadkan caybka u qabo isirka Soomaaliga ah marar badan ayayna sheegtaa in ay iyadu Soomaali ku soo qaldantay oo ay Ingiriis tahay waxaana ka muuqata cadaawad xun iyadoo ay wax ku baratay canshuurtii shacabka Soomaaliyeed waxa taasi dheer in maanta cimri kale uuna u harin oo iyadoo da'daasi jirta ay ku farxaysay sidoo kalena si cad ay u lahayd laas aanoo tan ka qurux badan ayaan dhisanaynaa xilligii duqeymuhu ay ka dhacayeen gobolka Sool ee la burburinayay iyadoo markaasina ku faraxsanayd haddaba markii ay diinta Islaamka faraha la gashay ayaa la tusay mucjisadan yaabka leh ee maantay bulshada horteeda ay ka qiratay sheegtayna in ay xaaladaasi wajahday shacab weynaha Soomaaliyeed way ka weyday qof u nuxu xataa dadka ka soo jeeda beesha Isaaq waxaana ay dhaheen maamada ah ayaa tahay welina waxaad ku sii indha adag tahay diin la'aantii adiga oo aanan tukan dadka noocaas leh waa dad ay qaraabo ama isku qoys hoose ay yihiin si fiican hadalkaas u dhageysta waxay leeyihiin ma aad tukatid waxaadna maalin walba gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka iyo cid walba aad la hortimaadaa adiga oo qoorta ku qaawan tahay bal marka hore is-aastur oo ilaahay xaggiisa u laabo maadaama xilligan cimri uuna kuu harin aad iyo aad haweenaydan ma qarsato cadaawadeed iyo sidoo oo kale markaasi waxa ay u qabtay Soomaalida iyada oo marar badan si cad u sheegtay in ay markaasi Soomaalida iyo isirkeedaba ay meeshay ku aragto ku gubayso habaarna u jeedinaysay maxaa ugu wacan ayaa la oran karaa wax kale oo ugu wacan lama oran karo ee waayo Soomaaliyada iyada wax ka dhigtay canshuurtii Soomaaliyeed ayay wax ku soo baratay aqoonta maanta ay sheegato inay leedahay waa aqoon ay soo bartay dowladdii Soomaaliya cadaawadaasi wax kale ma ahan waa gaalo jacaylka iyadoo aan qirsanayn xataa diintii muslimka ahayd ayay la simtay tii kristaanka oo waxay tiri anigu diinaha oo dhanba ma aaminsani oo diinta islaamka iyo tan kristaanku waa isugu ka yimid hooyadayna waxayba ahayd bay leedahay kristaan waa halkaas marka meesha dhibaatadu ka jirto waa in aysan Alla subxaanahu wa tacaala koonka abuuray iyada nafta iyo neefta ku afuufay aysan aaminsanayn marka qof aan ilaahay aaminsanayn ma Soomaali xun oo futa ku xaarla ah ayuu u daahayaa soo wuxuu dhaho oran mayo hadda si fiican ayaad ii fahantay adna ayaa waxaa la sheegay inay tusaale ugu filan tahay da'da ay jirto waxa ay faraha kula jirto waxa qalbigeeda mariidka ka dhigay laabteedana qaawiyay in ay shalay aragtay kadib markii Soomaalidii laga waayay hal qof oo u duceeyay intaasan kusoo kufinaya saaxiibayaal ama mahadsantiin meel ka soo joogtaan.